dunida horeysa lahabto horumarkeeda lahabto bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu calaa sayyidina maxamed sallallaahu calayhi wasalam waa mahadsantihiin sacabka waa ku mahadsantihiin insha allah codkan waa raacin doontaan insha allahu tacaala madaxweyne iyo marti sharafka kaleo dhan waxaa leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baan mahadle subxaana watacaala ilaahay baa keligii mahadle subxaana watacaala waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxda jaamacadda iyo istaafkeedaba jaamacaddan markii la bilaabayey waxaanu nahay raggii dadkii buddiga ka ahaabaanu nahay taladiina ka dhiibtay markii ay qodada samaynaysa yimaadeen ay dhahaan jaamacad baan wadnaa haddaa la ydhaha doctor ayan ninka la ydhaaho saciid sacad cali shiray iyo foosiya xaaji aadan intaanay xujoobin ayaa waxaan ahaa dadkii magaalaase ku dhiirigeliyey inay samaynaan jaamacad waxaanu soo taagnaa hargeyso oon secondary lahayn baanu soo taagnay waxaanu nahay dhallinyartii berigii mudaharaadka dhigtay ee iskuullada u dhigtay ee iskuulka loo shaxabada keentay oon filiyan uu kanba ahaa mudaharaadka u sameynayay maantana ilaahay mahadi weeye intaasoo jaamacadadu haddu sheegayay xirsibay u leenahay maadhoyto ardadeen la sheegayey ilaa saddex boqo iyo lixdan kun baa u fadhiista lahaa waddanka ibtixaamadii waxaa waxaynu ku helay talada dalkeenu soo ceshanay baanu ku helay ilaahay mahadi weeye jaamacaddani waxay soo martay marxalado badan bay soo martay oo rafaad ah maanta waxaa ka muuqata inay dadkii is-ogolaadeen oo ay wada shaqayn keeneen oo ay horumarna keeneen waxaan leeyahay hambaliyo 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 markani kombaskani mar buu ahaa kombas ay qabyaaladu ragaajisay buu ahaa macalimiinta aan loo geli jirin oranji ka haw gelina waa reerebele waxaan filayaa way ka baxday waxaan la yaababa siday u dadaaleen adduunka wada macaamileen adduunka waxaynu magaana tababar naqaano badana si adduunka looga macaamileen jaamacaddu waxaan leenahay madaxda jaamacaddu wasiiradeena bara si adduunka loola macaamilo ee wax loo doondoontana iyagana bara baan leenahay si adduunka loola hadlo madaxweyne anagu adiga xise waxaad tihiin laba kulmiyo isdhex geli mayne adna saddex baa jirtay isna shan buu jiray laakiin shantaadii aad umaad hadli kareena waxaad ahayd guddoomiyenimada sugisay laakiin anagu waxaan iyo haqaqnaa un dameer iyo daankiisu baad iyo dhaqaaqnaa annagi waxaan hambalyeynayaa ciidankeena nabadgelyada oo operation way qabtay ayaan hambalyeynayaa waxaana weeye xilka ay qabtay wiina wada saaran yihin waxay ogaateen soomaaliya inay danteeda iska ilowdo xoogga iskugu geeyan si ay noo xaasidaan oo innaga inoo andermayn gareeyaan markaa waxaan ka rajaynayaa qof kastaba inuu noqda nabadgelyo ka shaqeeyo sidaa u shalayta sheegaya jeneralku jaarkiina ogaataan wadaadka garka dheer ogaataan katamaato wax yarta ay ogaataan si kasta isku soo ejeysiin cadowgeenu hadda waa ogtao jabhad baa inoo samaysay s s e la yidhaah ayaa samaysay buu hoodlaagta ka samaysantay waxa weeye waa cawsla muusaysan s s e maahee waa lagu jiraa qolo kalaa ku jirta xamarna waa laga masruufaa taa awooda madaxweyne waa inaan adduunka u sheegnaa jabhaddaasi soomaaliland qura khatar kuma hayso geeyigoo dhan bay khatar ku haysa ay warkaa waa iyana codkeena gaarsiinay madaxweyne aad iyo aad baan kuu iyo kulmiyaba
aan ugu raalinahay sayimka doorashadii uga shaqeynayaan. Maanta inaga waxa ay noo muhiim ah in doorasho noo dhacdo. Saddexda xisbi markay heshiiyeen aan ku soo heshiinay in doorashay dhaqaaqnay cadowd badan baa samaysnay. Saana qaybsiga sheegis laga dadka ka hadlaya arrintu waxa la ciisaantu oo baroorta ciisaanta ka weyn. Saana qaybsiga nabad diidiye inay Soomaaliland socotaa la diidiye. Islaamiga seliskii baa kacay markii aragnay inaynu heshiinay oo doonayna wax wada qabanno kuma garan yeelanay. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho wanaagsan insha Allahu Tacaala. Cid inaga horjoog ka kartaana ma jirto. Inagoo intaa ka liidana ayaa la damcaynaynaa bajariyo bajari kar weyn. Maantana inagoo maanta ciidanka haysana dadka oo midaysan yihiin doorasho loo midaysan yahay waxay nagu wanaagsan inaan doorasho nabadgelyo sameyna dad wanaagsan oo iimaalan Ilaahay insha Allahu Tacaala keenna. Waa waxa weeye dalkani wuxuu leeyahay mustaqbal fiican baa leenahay Ilaahay istaraatiijiyad fiican baa ina dhigay. Taiwanka waan soo dhaweynaynaa waxay noo keenay waxa weeye buqcadda Ilaahay ina dhigay ayaa weeye inuu ka faa'iideysana weeye waxaanu ka faa'iideysanaa inaan midnimo aynu isku dul qaadanaa mikrofoonka iska daynaa salaadiinta u dirnaa magtayna guraan siyaasad ay ka baxaan ayaa weeye. Asxaabta la nooleeyaa institutions waa dhisaa adduunka waxa kala saara waa institution building waa inaan dhisnaa institution is inclusive ah oo loo wada dhan yahay oo lagu wada muuqdo oo beelaha laga baxa beel bayna ragaadsi madaxweyne beelaha wax laga baxaya waa cadaalad iyo waxay haysano oo si siman dadka loogu qaybiyaa weeye joon loo eegin gobolku ka soo jeediyo iyo reerku ka soo jeedee aqoontiisa aqoontiisa qofka lagu meel mariyaan doona insha Allahu Tacaala. Waxaan halkay ku soo dhameynayaa de hambalyo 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 inta imika aan doorashada ku jirnana insha Allahu Tacaala campaignka lacagtii uun baa dano hadhay madaxweynuhu lacag fiican buu bala qaaday shalayto. Waxaan jecel lahay intay ina siiyaan international community-ga moojaane inta kale inaynu dahab shiil iyo shirkadihiina inaynu ka qaadi doonaan jecelahay insha Allahu Tacaala oo gacan ka geysan doonaan inaan jecelahay insha Allahu Tacaala. Waa wadajirna ay wadajirkeena wax ku noqonnaayeen aan wadajirna walaalayaal waalidkay ka soo saaray caruurta iskuulkana waxaad leenahay hambalyo hambalyo caruurtiina maanta caruur badan baa jira oo saa u sheegay xirsi aan jaanis lahayn insha Allah waynu gaari doonaa. Waxa aynu haysano nabadda aynu haysano ayaynu ku gaari doonaa wax wanaagsan oo badan insha Allah ku gaari doonahay annabada iyo midnimada ilaashana waa ilaahay insha Allahu Tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hatan durida horeysa lahabto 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 horumarkeeda lahabto.